magaalada lagu magacaabo Jidali ayaa waxaa galabta ka dhacay iska horimaad hubaysan kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka markaasi SSC Khartoum amaba dhanka Lascaanood ka soo jeeda. Saaka waxaa soo galay markaasi magaalada Jidali kooxaha lagu magacaabo iyaga huwanta lagu magacaabo ama islaagelinkii dambe salaadii casar xilli markaasi in yar ka horeysana waxaa magaalada galay oo gudaha u galay ciidamada militariga Somaliland. Kooxaha huwanta ama SSC Khartoum ayaa iyagana la filayaa in aanay ka dheerayn magaaladan Jidali oo maanta oo kaliya ay qolaba mar gacanta ku dhigtay. Salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka idinku soo gaadhayo. Qodobada barnaamijkeena aynu ku lafaguri doonana waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay duleedka magaalada Ceeri Gaabo iyo laba ciidan oo isku hor fadhiya, sidoo kale xubno ka mid ah xulafadii firdhiye oo iscasilay, hubka lagu kala dhacay duleedka Caabud Waaq, iyo xaaladda caawa oo cirka isku sii shareertay. Horta meeshii Caabud Waaq ahayd caawa xaalad aad iyo aad u adag bay ku jirtaa. Caabud Waaq caawa go'doon xilligan oo cadduna ay kusii dhowdahay 8 saac oo habeennimo waxaa isugu yimi magaalada Caabud Waaq amaba gudaha degmada Caabud Waaq ciidamo ka kala socda Danab, Gorgor, Nisa, taliska 20-aad iyo 7-aad ilaa iyo gobolka Hiiraan iyo Xaraar Dheere ciidamo isaga kala yimi oo ka kala tirsan federaalka iyo galmudug ayaa ku sugan iminka soo gaadhay magaalada Caabud Waaq gudaheeda. Dhammaan ciidankaasi ayaa waxay baadi goobayaan hubkii lagu dhacay maanta duleedka Caabud Waaq meesha lagu magacaabo Shiilemadow. Halkaas hubkaas isaga ah oo la xaqiijiyey in uu ahaa hub ganacsi una socday degmada Cadaado oo ay markaas lahaayeen ganacsato ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Hubkaasi oo ay lahaayeen ganacsato reer Galmudug ah islamarkaasna dad shacab ah. Haddaba magaalada Caabud Waaq waxay la ciirciiraysaa ciidamo kala duwan, gurmado iyo kuwa difaac ah, kuwa weerar ah, kuwa hubka baadi goobaya, kuwa isaga kala yimi ilaa iyo taliska 20-aad ilaa iyo taliska 7-aad ee xaruntiisu ay tahay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar amaba xukumaha markaasi gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe. Hubkan ayaa waxaa iska lahayd ganacsato reer Cadaado ah, kuwaasi oo kasoo iibsaday xaqiiqadiisii markii la helay amaba xogta sida aan ku gungaadhnay. Hubkan ayaa waxaa iska lahayd ganacsato reer Galmudug ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Cadaado, kuwaasi oo ka ganacsada hubka liisamana u haysta si sharciyana ku soo gatay hubkaasi isaga. Hubkan ayaa haddaba waxaa laga soo gaday dowladda Itoobiya, waxaana ka soo gaday markaasi oo dilaalinka ahaa xildhibaano ka soo jeeda degmada Caabud Waaq, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Aadan Kulane oo ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha hay-adda sirdoonka NISA ee hore ayaa hubkan u dhexeeyay Itoobiya iyo markaasi ganacsatada shacabka ah ee reer Galmudug inuu u soo gado wakiilka ahaa soo gudbiyay Itoobiya xadka soo dhaafiyey, islamarkaasna ilaa iyo uu soo gaarsiiyey markaasi agagaarka degmada Caabud Waaq gacanta ku hayay. Ganacsadahaas ninkaas xildhibaanka ah Cabdullaahi Aadan Kulane ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu ku sugnaa sida aan xogta ku ogaanay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa caawa isugu yimi aagaasi ama magaalada Caabud Waaq dhammaan ciidamadii maamul goboleedka Galmudug, sidoo kale kuwii federaalka, hay-adda nabad sugidda, sidoo kale darawiishta Galmudug, ciidamo beeleedyo ayaa la filayaa iyaguna in haddii subaxa waagu baryo oo hubkaasi xalkiisa la waayo amaba la soo celin waayo, gacanta shacabka laga soo celin waayo, inay iyaguna soo galaan magaalada Caabud Waaq.
waxaa beenobay warar sheegayay markaasi in ay madaxtooyada galmudug hubkaasi ku lug lahayd. Sidoo kale waxaa beenobay in uu hubkaasi iska lahaa ninka lagu magacaabo musharax madaxweyne ee galmudug Liban Shuluq, ninkaasi ganacsadaha ah oo ilaa iyo gelinkii dambe ee xilligaasi hubka la dhacay la faafinayay ama baraha bulshada lagu faafinayay in hubkaasi isagu uu leeyahay ama uu la soo degay. Wararkaasi ayaanu soo saxadnay iyaguna in ay yihiin wax kuwa aanan markaas aan sal iyo raad toona lahayn. Duleedka magaalada Ceergaabo, xarunta gobolka Sanaag, halka lagu magacaabo magaalada lagu magacaabo Jiidali, ayaa waxaa galabta ka dhacay iska horimaad hubaysan kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad kasoo jeeda dhanka markaasi SSC Khatuma amaba dhanka Lascaanood kasoo jeeda. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii magaalada Jiidali ayaa maanta waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo aad markaa u fara badan iyo mudaharaado iska soo horjeeda oo kala gedisan amaba midba dhinac u xaglinayo. Waxaa ka mid ah saaka waxaa soo galay markaasi magaalada Jiidali kooxaha lagu magacaabo iyaga huwanta lagu magacaabo amaba SSC Khatuma, kuwaasi oo hogaaminaya nin lagu magacaabo Jidig Yaasiin, kaasi oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Fido Fuliye islamarkaasna fariimahan jabaada u diray dadka deegaanka ee magaalada Ceergaabo. Haddaba saaka markii ay soo gaadheen kooxahaasi xilli duhurkii ah ayaa iskaga baxeen islagelinkii dambe salaadii casar xilli markaasi in yar ka horeysana waxaa magaalada galay oo gudaha u galay ciidamada militariga Somaliland guutooyin ka tirsan oo uu markaasi hogaaminayo taliyaha aaga gobolka Sanaag ee ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa gudaha magaalada markii ay galeen saxaafadda la hadlay, sidoo kale sawirro iska soo qaaday, waxayna fariisin ka dhigteen magaalada dusheeda amaba qaybta waxbarashada iskuulka waxbarashada xarunta iskuulka waxbarashada ee degmada Jiidali gudihiisa ay ciidamada Somaliland ka dhigteen. Kooxaha huwanta amaba SSC Khatuma ayaa iyagana la filaya in aanay ka dheerayn magaaladan Jiidali oo maanta oo kaliya ay qoloba mar gacanta ku dhigtay, qolobana mar ay soo gashay, inkasta oo ciidamada Soomaaliland hadda ay gacantooda ku jirto magaalada Jiidali. Sidoo kale saaxiibayaal, magaalada Lascaanood waxay iscasilay xubno ka tirsan maamulka SSC Khatuma ee uu madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo ay iska casileen xubno ka tirsan ama aada ugu dhowaa Firdhiye. Xubnahaasi oo ilaa iyo afar xubnood lagu sheegay ayaa waxaa ugu tunweynaa afayeenka Firdhiye ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Hagar Dir, kaasi oo in muddo aba ay khilaafkoodu uu soo jiitamayay u dhexeeya markaasi isaga iyo wasiirka warfaafinta, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan amaba ku dhowdhow ninka lagu magacaabo Firdhiye, ninkaasi markaasi afayeenka u ah Firdhiye, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markaas Firdhiye maamulka uu hadda madaxda ka yahay uu yahay maamul aan sidana awood u lahayn, haddana ku meel gaar ah ayna dhisi doonaan amaba markaasi ay dhisan doonaan maamul aan ku meel gaar ahayn. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.